ninkani waxa uu saaxiib leeyahay xayawaanaadka ugu khatarta badal le dunida sida boqorka keynta ee libaaxa maroodiga waraabayaasha iyo masaska waxa uu su libaaxyadaasi xayawaanaadkaasi u dhaqdo ugu yimid qaaradda eurub gaar ahaan wadanka switzerland isagoo yimid qaaradda afrika ninkan oo lagu magacaabo dilin schneither ayaa waxa uu caan ka yahay baraha bulshada qeybaheeda kala duwan dhowr sanno ka hor nin dhallinyaro oo lagu magacaabo diini shneider ayaa waxau go'aansaday inuu ka tago noloshiisa yurub oo uu gaadho afrika gaar ahaan dalka soud afrika ujeedkiisu ayaa ah inuu caawiyo xayawaanaadka duurjoogtaa waxaana loo yaqaanaa kieng lyon waana aasaaseha hayad samafal oo lagu magacaabo hakuna mibeka oo hadafkeeda ugu weyn uu yahay daryeelkai ilaalinta xayawaanaadka duurjoogtaa baraha bulshada iyo isdhexgalka uula yeeshay xayawaanaadka ayaa waxay ka dhigtay mid caana qaybo badan oo ka mid a dunida waxa uu ku dhashay switzerland gaar ahaan magaalada surag oktoobar saddexdeedii kun iyo sagaal boqol iyo labayo sagaashankii sida isaga laftarkiisu uu sheegay waxauu daha ka qaaday xiisaha u qabo duurjoogta isagoo lix sano jira taasoo uga mahad celinayo stephen erwin oo caan ku ahaa ugaarhsiga xayawaanaadka iyo xaasiyada shneydar laftarkiisu waxauu dhaqdhaqaayadiisa la wadaagaa dadka ku xidhan isaga ee kala socda aaladaha kala duwan sida facebooka instagram-k iyo tigtokta halkaasu ay kala socdaan malaayiin qofi shneder kaliya maaha inuu caawiyo oo u ilaaliyo xayawaanaadka laakiin sidoo kale waxa uu helan yahay inuu baro dad badan intii u suurtagalka ah ee ku saabsan duurjoogta iyo quruxda boqortooyada xayawaanaadka dareenka shneter jacaylka u qabo xayawaanaadka duurjoogta ah ayaa waxay ka dhigtay malaayiin qof oo ku xidhan